kulantii wanaagsan daawadiyal halkaana waa dal morniyos kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyaee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya dowladda imaaraadka carabta oo taageertay go-aanka dhowaan kasoo baxay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland haddaba mayay taageerayaan go-aanka ku aadan qadiyada madaxbanaanada somalilan inay si toosa dowladda ugu dhawaaqdo miyeysay qaadanayaan tilaabooyin la xihiira arrimaha doorashooyinka xog ku saabsan ayaan halkani kugu soo gudbin doonaa qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya eedeyntai ugu cusleed oo dowladda soomaaliya ubno katirsanay ujeediyaan mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga nabadi nolo hogaaminaya madaxweyne hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo haddaba hadal la yaab le oo falcelin xoogan ay ka dhalatay kana soo baxay wasiirka wasaarada gaashandhiga oo mudooyinka ugu dambeeya dhaleecayn xoogan wajahayay ayaan halkaai kugu soo gudbin doona xogaha kale wararkinaad ku daawan doontaan waxaaqybka noqonawararka ugu dabeyahwgalo adaegan ka tirsan gobolka galgadood ee bartamaha soomaaliya hadaba khasaaraha kadhashay howlgalkan iyo koox katirsanshabaab oo halkaasi lagu laayay xo kusaabsanwaadn soo gubisio saibada nogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelino wixai aratadana qaybta hoose faallada ee janalkeena dalmurnisa ugula wadag haddii aynu ku bilowna dowladda imaaraadka carabta ayaa taageertay in go'aanka madaxweynaha jamhuuriyada somalilan muuse biix cabdidhowaan kasoo baxay kaasi oo ku adan ina dowladda ay wakhti dheer ay ku bixinayso markaasi taageerada ay ka helayso dhanka madaxbanaanadeeda ee dowladda etoobiya imaaraadka ayaa sheegay qadiyada madaxbanaanada jamhuuriyada somalilan inay tahay qorshe mar walba aan la dafiri karen kaasi oo u baahan munaankaar in la siiyo dhinacyadana ay diirada saarigan ku guulaysigaysa maadaamawaya gubadanee dhinacadanay ka miradhalinayanarintaasi ay qusayso qorshaha dadaalada ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale markaasi kamiradhalinta ujeedooyinka waaweyn ee dhinacyadan ay diirada saarayan ayaana kusoo beegmaya xili xasaasigmudooyinaugu dabeajiranisbadelo kala duwan oodhinacadaqaarkooday samena dowlada imaraadk oo kamid wadamada sida weyne somaalilann kaga taageeraya dhanka arimaha doorashooyinka iyo sidoo kale loolanka adeg ee kula jirta wadamada kale ee markaasi la xiriira qadiyada madaxbanaanadeeda ayaana markaan waxay sheegtay inuu furan yahay maslaxa wada hadalada somalilan iyo ethoobiya isla markaana aysan jirin cid kale tiabainu brixaalada soona noqotay iyo sidoo kale qorshaha dadaalada somaliland ay ku bixinaysa dhowr iyo tobanka sana e ugu dambeeya arrintan ayaa loo arkaa inay tahay wax lagu guulaysan karo islamarkaana dalkan u ku heli kara qadiyad madaxbanaan waaa sidoo kale wasiirka arimaha dibada dowlada imaaraadka carabta iyo xubno kale oo la shaqeynayaba ay shaaca ka qaadeen in somalilan baaritaanada dheeraadka ee lagu sameeya dalkeeda iyo sidoo kale markaa loo fiiriyo waxyaabaha ay soo bandhitay qaabka siyaasadeed iyo sidoo kale dhanka markaas awooda dhismaha ciidamadeeda iyo istraatiijiyada wadankan ku socdaba inataaya وقال ان تمدح بنان رسمي الى الاسلام إسلام تمدح بان تمدح بان لا قاردة أفريقيا ترتمن tilaabooyinka ugu badan ee imaaraadka carabta ay qaada iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arintalagu biinadhinacaau nunuanan ayaanau muqata itabartilmaameeda a logu talgladhnakaga mdalsio wyabaqaarkood maadaama abuuri karan sameynwangasilubantin oga ikadhalnkaramaadaamwayaabaadiiraa la saaraya xiligan loo arkeynaa qorsaa dadaalaalgu talaglaydhnacauulaaaadidatilaabooyig mhesanedhnacaasyso luinobagaarehinacanysia gaarka a markaas ugu baahan yaheen inay ka miradhaliyaan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid si wadajira dhinacyadanayugu baaanyinadrada usaraan dilaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadanay u arkaan arintooda inay ku bixinkaraan ayaana sidoo kale u muuqatayinataay mid feel jignaanweynlaga muujinayo waaana xubnaaugu badanee katirsandowlaa iyo shaqsiyaadka kaleba ay qaadanayaan qorshyaal gaara iyo sidoo kalefuninta dadaalada ugu muhiimsan eedhinacadaubaysi wadajirartoaga dhlt do kle waxay aaminsan yihin xaaladu inay isbadeli karta isla markaan ay qaadi karaan tilaabooyin gaara kuwaasi oo mudnaan gaara dhinacyadan ay siinayaan maadaama waxyaabaha loogu talagalay xiligan in arintooda ay kaga faaiideystaan ay ku salaysantahay qorshaha dadaalada xiligan socda ayo sidoo kale ku guuleysigooda somalilan ayaa waxay taageerada dowlada imaaraadka carabtay kaasha muddooyinka ugu dabey yo sidoo kale rajada laga muujinayo arintan in lagu guuleystaba waayaragta markaangarab istag wey oo markaasi adiyada dalkeeda si weynay ug muujinaadhinacaaninay markaaskaga marahndowan ayaa sidoo kale waayseegtay ina qaadi doonta tilaabooyinka mudnaanta gaarkaasiinasayqusaya xilligan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada lagu talagalay dhinacadan arintooda inay sitoosa kaga miradhaliyaan xubnaha sarsareee katirsan wasaarada arimaha dubada dalka jamhuuriyada somalilan ayaa tan iyo wixii kadambeeyey markii go'aankan uu kasoo baxy imaaraadka carabta aaana si cad ugu sheegeen inay ku garab taagan yihiin xiligan qadiyadda madaxbanaanida dalkan etoobiya inay kahesha sidoo kalena lagu wareejiyo dhismaha saldhigyada milateri iyo qeybo kamida badacas waxay sheegtay dowladu inay markaa qaadi doonto tilaabooyin kale وقال سمرية وذا خذ لذا سمر كاسجور أنت كبدن أو حكوا لوجو dhanka kale arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xili madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biix cabdidhowaan fagaarayaasha caalamka hortooda uu ka cadeeyey ina hadalada markaasi kasoo baxaya kooxaha cadowga kuwa jiritaanka jamhuuryadda somalilan iyo tilaabooyinka kale ay qaadayaan aya kuwa aan dheg jalaqsun loo siin doonin lagana fogaan doono waxyaabaha abuuri kare saameynta awanagsanen hubban tila-anta iyo sidoo kale isbedelada xaaladaha adag kuwasi oo qaarkood horseedi kara khatara waaweyn iyo dhibaatooyin hor leh inay kala kulmaan waxaa sidoo kale muuse biix cabdi uu sheegay marnaba inaysan ka laaban doonin heshiiska la galaan dhinacadakale ee markaasi qusaya arrintan iyo sidoo kale qaadida tilaabooyinka loo arka dhinacyadan inay ku guuleysan karaan maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee diirada la saarayo iyo qorshayaasha dhinacadana ubaahayeenarintooda inay kaga miradhaliyaanba xiligan ay qusayso qorshaha dadaalada socda somalilan waxaa ka goan inay qaadda tilaabowalba oo markaasi qadiyada madaxbanaanada dalkeed ay ku heli karto sidoo kalena ay kaga fogaanaysa dhibaatooyna gestaan kooxaha kale ee cadowga dalkeeda kua isla markaana kasoo horjeeda xiligan waxyaabaha ugu badan ee la qaadanayo ayaa sidoo kale loo arkaa inan kuwo diiraa lagu saara loga maradhaliya lagana fogaado waxyaabaha qursida kale xaaladu inay isbedesho qorshayaasha ugu badan ee dowladu xilligan ay wado iyo qaadida tilaabooyinka lagu talagalay in lagu gulaso ayaana kusoo beegmaya xili maalinba maalinta ka dambeysa xaaladu isbedelayso inta ugu badanna dhinacyadan ay wadaan qorshayaal gaara kuwaasi oay doonayaan inay si toos arrintooda kaga maradhaliyaan xubno fara badan oo ka tirsan dowlada iyo shaqsiyaad kale ayaa sidoo kale waxay doonayaan inay markaasi dib usoo celiyaan rajada lagu doonayo in somaliland xitaa wadamada kale ee caalamka ay hordhigta qorsho lamid a midka dowlada etoobiya ay kula jirto qadiyadda somalilan ayaa caalamka o dhan si weyn u saamaysay waxaana xilligan wadamada ku yaala qaaradaha yurub amerika iyo sidoo kale aasiya aysi weyn usoo jeedinaysa arrintan dowladda imaaraadka carabta ayaa sidoo kale ugu dambeyn baaqeeda waxa ay kusoo gabangabaysay in dhammaanba wadamada kala duwan ee somalilan taageera looga baahan yahay inay u ololeeyaan sida dalkan madax banaan suukalila xubno sarsare oo dowladda waddanka ka socda ayaa dhowaan garay magaalada hargeysa waxay ka qaybgaleen xuska sideed iyo tobankamey iyo sidoo kale markaasi qorshiyaal kale oo dowladda sharier caalamia ey kaga qabatay gudaha magaaladan oo soo bandhiga warbixinadooda rasmiga ee arintan quseyya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka loogu tala galay ee arrimaha diiradda lagu saaro maadaama a jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay si toose ugu guulaysanayaan muddooyinka ugu dambeeyey hagaag daawader waxaad la socotaan wararka janalkana dalmarniuse markaana hadiyanagno wasiirka wasaarada gaashaandhiga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulqaadir maxamed nur jaamac ayaa markaa si gaara waxuu kaga hadlay eedeymaha culus ee dowladiisa loo jeedinaya mudooyinkii ugu dambeeyey isagoo si gaara markaasi dardhaliysha dusha kaga saaray madaxweynii hore soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo wasiir jaamac oo ka hadlaya xaalada markaasi ka taagan qabuuraha ishuol bolisiyee magaalada muqdisho ayaa dowladu waxu sheegay inay ku amartay markaasi in lagala baxo meydadka dadkood halkaasi ay ku aasayeen waxauuna sheegay inaa la rabo in laga dhiso eena xarumo dangood oo markaasi loo adeegayo danaha ummadda soomaaliyeed sida uu ku dada wasiirka isagoo ka jawaabaya markaasi keyladhaanta kasoo yeertay siyaasiyiinta mucaaradka isku dhinaca ayna muujinayaan arintan sida kaga xuyan ayaa waxau sheegay ina dowladii hore ay isku dayday inay markaasi burburisaen qaburhaasi iyadao oo markaasi ladana garo balse laga diday kadib markii ay ka horyimaadeen culimada iyo shacabka soomaliyeed arintan dowlada madaxweynii hore soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxay ku kacday tilaabooyin guracan kuwaasi oo qaarkood si bareefada udhacay in danaha hoose ay lahaayeen ay ku fashilmeen kadibna ay si aada kaga xumaadeen qorshaha horumarada ee dowladda xasan sheekh ee someyneyso wasiirka gaashaandhiga ayaa markaasi wuxau ku eedeeyey farmaajo iyo kooxdiisa inay rabeen inay markaasi an dhul ka dhisaan hoteello balse ay ku fashilmeen maadaama markaasi ay wadeen dana gaara looleyahay isla markaana xukuumadda xilligaasi talada haysay ay qorshahaas u aragtay inay tahay mid cab iyo sumcadarawen ay kala kulmi doonto intaasi kadib wasiir jaamac waxauu usoo jawaabay marka afayeenka madaxweynihi hore soomaaliya maxamed camad cabdulahi farmaajo uu sheegay inwara bushauu ku faafiyey u yahay mid been abuura oo sal iyo raad toona aan lahayn wararka uu sheegay wasiirka gaashaandhigo waa mid sal iyo raad toona aan lahayn lagana leeyahay markaas danagaara waxayna ka tuurjumaysaa sida dowlada hadda joogta u caadaysatay been abuurka musuq maasuqa iysigooa kalearimaha kale ee xargagoostay kuwaas oo dadka soomaaliyeed lagu afgambanaya ayuu yii markaasafayeenk hore ee farmaajo cabdirashiid maxamed caashi ah agaasimii hore ee madaxtooyada adowlada federaalk soomaalia weliya afayeen farmaajo ayaa sheegay inwlaahaa jirta ayada oo markaasi la dhowray dhammaanba dhulalka danta guud ee markaasi ku yaalla magaalada muqdisho ummada soomaaliyeedna ay si weyn ay markhaati kaga tahay arintan ayaa waxay muujinaysaa xaalada ka taagan qabraha iskool bulisiyo oo markaasi keyladhaan xooggan laga muujinayo waxaana ehelada markaasi ay bilaabeen inay meydadkooda durbaba halkaasi kala baxaan hadalka kasoo baxay wasiirkagaahandhiga xukumada federaalk soomaaliya ayaana u muuqda mid markan dowlada u horsadi kara ceeb iyo fadaaxad weyn maadaama horey loogu tuhmayey in dowlada danagara arintan ka ledaybars ay soo shacbaxeen wax walba in xubnaha mucaaradka sidoo kale iyo sida dhinacyada kale dowladda ay helaan fursado cusub oo markaas afkaartooda ay kaga dhiiban kareen arintan ayaana ka dhigan dowladu inay markaasi wajahdo waje gabixi ugu xoganaa todobaadkan gudihiisa sidoo kalena lagu tilmaamay inay markaasi ka shaqeynayso burburinta shacabka soomaaliyeed iyo sidoo kale awoodda dowladnimada arintan inay u adeegsanayso intaas waxaa sii dheer dadka inay markaasi sheegeen lacago fara badan in lagu soo ragay kuwaasi oo laga qaadaya hadba marka ay doonaan in meydadkooda ay kala soo baxaan qaburaha skool bolisiyo waaanadaka qaarkeysa sheegaan dowladdu shuruudaha adag ay soo saartinayeen kuwa aan laga bixi karin guudahaan daawadal wararka aad kala socoteena janalkana dalmor news waa nageyntaa muuqaalkana duugsoo gara sii shaer gara nogu soo biray qaybka noqon saaxiibada nogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna mahadsanaedin